ان كين تشارلز او كلا دي او تغي او لو شيكيستيو عينكن ماركا او لو شرحايو غوريغيو لو ييغيو عينكن ماركا موقالدا سو كلا سو داوانيا سميري بان كاسو سمينيا انيغا شيكان انو ليهي ان سو سميسانيا قورالا شيكدي ماركا سو قورو يي قابكن اسكوغو خلخري اسكوغو هاجاجين وخي موقالدي بهدانا اي ان سو سمينيو دي تنان اسكو بيغ بيغيو عينكن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ونكسن تاوضيال ملك الصندقل سعتين كسو دواده برنامج كيجي برنامج كيني كفتني يكديس أو عتطبات كي بهال مركز هاتان شاشة دازي بي تي في برنامج كني تطبات كني وحامرتي هو أحمد محمود يوسف أحمد سيكو وكم بدأه بحذا وربعين تي كهول كشة مجلة هرجيسة أحمد كسودو سي بي تي في. هذه الدولة لما هتصنت هاي سامية وندو هاي سي بي تي فينا وندين كم هذا علينا يا سدوين هذه كسودو اسم برنامج كين. هذه أنا نون كسودو ويننا أن أحمد بلوجهرين بينس قبل عبنا نغير وربح أن طبقات كاجي أكون. والله هذا بدل ما هتصنت ولا السامية إن أنا مجاي وحوي أحمد محمود يوسف وحنقدر شيء مجلة هرجيسة وهالكنا إن ما أنت كوالينا. هل كمان كبر باري وح كبر تي دكسي هاصير بيرد عيق هاصير أيام كبر حي دكسي هاصير يرد حبة دكسي سرنا نور الدين سكندري سكول سقيبتا إن ما ضع ما بويس كان كبر حي كان عد هرجيسان لبدا كوني سجالي تمن كي كقلن شبي عمود يونيفرسيتي وانا مكانا بوست جراتويت إم بي إتش ماستر أوف بابليك هيلث إمك كدي عريا وان كوتشرا إن الحمد لله هل كم باند كنا على هاي كشقيا شقده وجوين يعني إلا إمك كشقيا أنا وحويانون دن كم ورباهين تجارهن إمك سنة دي وجودن بيو حق السوشيال ميديا ما براه بالشدات إنه قط فيسبوك يوتيوب كتيك توك وحيابنا نوع عسان كسر بوست كريب بدن كا يو شقوين ككلا مجالد كتشرة وحي غيادن بالواي هاي بالواحد أيضا نسيتو كلا نوجو ورنت هل كات كلا كان قادين صحافة دي وقت جي عاد كسر بيرته. والله مركي ميريا هي صحافة ده سوق اللي جي ما يهين وح ده عن سلها وده جلسة شقاد وده جلسة سلها ما يهين لكن سكدي سوون بن وقصو بيري أو مركي وح هاي جامعة ده رجيسة عن بلاوي أي هرت حيسها ميريا عنو قبو عن برامي مركي وجو رئيسي. مرك هالسوشيال ميديا هبلو هايو ده فيسبوك يو حيابنا عاصيو أي أد وحوجنا لابد يكون يا أفريق طبعاً كي أي هاد مركيان كام عدر قصة بلاوي وان فريش مان يركي كام عدر قصة كبلاوي مرك هالموبايل أيان يبصدي نوكيا لوميا 520 لورنشريو أدو كمرات فينا هذا يركي حسن يوسف بولادو إن ودن كنورويج هوا مرك هالسونا كمبيوتر كان يو كمبيوتر كي يو موبيل كي أيان سكوح الحلي ده تنا مقال بان كير الضوء هل كمان كير هاي كشيء عود بين رأس عرض ده تنا صدي يوم بابي أي النقطة بوح عن مرول بموقت هاي عن سكحي سيبل إن مقال سمي يد ده تنا عن عدل سعره ده تنا حسيه هل كاسون بي أيوم باي إلى جلي موقت هاي مركا يوتيوب أم بيرجع سمي يي فيسبوك أنا وان سوجل جلين شرو مركا وحير الضوء ده تنا dad badan baa wax halkii ku daawaday oo markan arkay dadku siday u xiiseeyeen engagement key waxa noqotay wax igu soo jiiday inaan bal qaybtan xagan u soo bato marka waxa dhacay saamiyay in waxan sameeyay channel cast oo dadku ay ka daawanayeen iyo facebook way dadku xiiseeyeen laakiin sa aqoon media iyo waxa la xiriirta ma lahayn oo de waxan ma yahayn aan marka qabanay markii dambe waxan marka igu soo dhacday inaan ka faa'iideysto bal aan internetka Google ka iyo YouTube ka meelaan maadaama wixiba imkay noqdeen wax si fudud loo heli karo bal inaan si barton si yar kororsado BBC dan marka galay oo website waxa jira BBC do ay ugu tala gashay shaqaalaheeda qaabka ay in xirfadooda kor ugu qaado salaahan hadii mobile ay ku duubayaan sida ay maadaama wixii technology ay wada noqonayso sida mobile ka ugu duubi lahaayeen kamaradaha markay ku duubayaan oo kala qaabka ugu salaahan trainnadi basic ahayn ka bartay in markii hore flight mode iska geliso dabeytana kamarada halka hore masaxdo in sida dheer halkeed ugu duubi lahayn si balacaad u duubto waxyaabo noocaas oo trainer ka kooban oo ka qaati ba jiray markii dambena de aqoonti miidi iyo waxayna si kororsado ethics iyo waxyaabo noocaas iyo in qofka la ilaaliyo waxyaabaha shakhsiga uu leeyahay privacy iyo
وحيابنا عاصو بدن والله حريرة عن أثقس كجورناليزم كون سي برتاي وسلف ستيريو بدنا مركدن بترين إنه أنك قاطي وردن صحافة الصومال عن سؤال شو كلاي كم تي إلا كيودن بي ريجنال أهايو أو جيبوتي أنك قاعد قالوا سن ميري هاي يو قابك أي وحده بيني يعني وحيابنا سلنا تعلقي هل كاسا مركا وحيابنا سيقولي رجلي تلفشنا بدن كسر شقيه إلا إن ترى بقى لبتي في أيقوع وينعين مركاي مركي دمبنا أنا جالسي برايف هذا أو وحابة برودكشن أنا جاي قارئنا صنعي أو سفريلانس عن أسو تبيو إلا إمي كنا سوشيال ميديا بلاتفورمز كي فيسبوك وجوين يحي أنا مركاي كسو بيو يا تيك توك يا يوتيوب كي يميل عصره مثلا أحمد شقوين كلا أو كبحسن وربيعين تو كشقية تشقوين كان كشقيني إمكا كان عدد هرجس وكل واحد كان بحاي هيلث ساينسز بان كان بحاي فاكولتي قاسين مركا واحد كشقيني بحدا عافيماتك أيها يعني عسبيتال الله دوان دي كشقيني موقتها وعسبيتال كإنترناشنال دور إلا لح بلاد بان أيها يعني كشقيني كان عسبيتال كان جود هرجس سنة بان أيها يعني شوبي أو قيبيه سكيل دوان وارر كيل دوان وكل واحد إنترنشيب كنت أنا كو قاعدة إني in waxa illa markii dambe shaqooyinkaas oo qabtay in voluntary organizations aan hore ugu soo shaqeeyo takaalo urur leeyahay taageero charity and voluntary organization taageero charity and development organization in urur loorani la soo shaqeeyay shaqooyin qaab noocaas oo macallinimo ay ka mid tahay oo schoolkii aan ka bixin wareediin oo macallin ka noqday oo sidoo kale in macallimiinta caruuraha guriyaha ugu dhigan soo ahaayeen kasoo shaqeynay shaqooyinkaas soo qabtay markaa shaqooyin noocaas oo badan baa jiray oo qaybaha kala duwan isku jira laakiin si imika tan aan ku dambeeyay dadku ay igu barteen waxa weeyaan tan dhanka saxaafadda iyo moogtay media la xidhiidh aadiyan aan inta badan axmedow bulshadeenu waxay warbaahinta ku dhaliishaa inay yihiin kuwa bila aqoon iyo taya ah aan sid u aragtaadu arrinka dhaliilahaayo walaa arto dadku de fikrado badan bay ay ka aaminsan yihiin wariyayaasha waxay moodayaan dadba dad kamid oo dadkan bulshada laakiin si fikirka guud ee aynu ka aaminsanahay ayaa waxay tahay in qofka wariyaha ah in waxyaabaha lagu xulanayo ee dadka kale kaga soocmayo ay ugu cadcadahay hadalkiisa oo kaliya salaan qofkani hadii uu hadli karayo oo qof taftaf badan yahay oo de ismaqiiq ku bedan yahay inuu si fudud ku noqon karo wariye inuu ku noqon karo oo fikrada guud ee dadku ay ka aaminsanayaan ay tahay in su'aalaha ay dadka weydiinayaan qaar kamida saxafiyiinta kale qaar kamida su'aalaha ay weydiinayaan laftoodo dad badan ay ku durayaan ayaa qayb ka noqonaysa in loo soo jeediyo dhalisha ahde wadada ama aan waxba baran ama caynkan ama laakiinse way isku wada jiraan sida dadka oo dhammi ay isku wada jiraan dadkan waxay ku kala duwan tahay de aqoonta oo kaliyana ma aha waxa ugu qiimaha badan mar walba qofkan de garaadkiisa iyo maskax badnaantiisa sheegi karta waxa jira dad aan waxba baran oo aan iskuul tagin oo laakiin sidee aad u aqli badan oo media ku jira marka in de waa ciqaab wadareed collective punishment in dadkii la wada ciqaabo media ku jira iyo kala banan aan bi aniga ila muuqata aragtideeda laakiin sidee dadku isku wada jiraan qof walba inta sibu u qiimeynaya qiimeynta qof walba ay ku xiran tahay in isfahamuwa bulshada iyo media ku dhex jirana uu jiraayo waxa weey dadkii qofkii dhimka wax moodayaan qof kasta oo kamarad sita ama wax duubay in wariye yahay marka si loo eego waa wariye oo warkiiba soo gudbinaya laakiin si wariyashii baad ee kala duwan oo dadkani waxa weey waa citizen journalist qofka imika halka iska maraya wadada qofka maraya ee mobile sita wax duubay dawa wariyo dhacdo aynaan inaga media ku jirna aynaan warkaahin buu intu markaba live galo ama uu sawir ka qaado ama uu duubo markaba social media ku post gareynaya waa wariye waxba gudbinaya laakiin sidee in uu ilaaliyo karaamada dadka kale iyo sharafta iyo muxuu ahaa iyo waxyaabaha diinta iyo dhaqanka iyo inuu saawo analyze gareeyo waxa weeye waa wax u baahan ethics iyo akhlaaqiyad u baahan marka dadkii waxay isku qaldayaan qofkii suuqa iska mareeyay iyo qofkii mihnada ku dhex jiray marka qaar baa kamarada qaadanaya suuqii la dhex tagayaan dad bay iska caayaan qof bay sharaftiisii ku xadgudbayaan business bay caayaan waxyaabo badan oo aan dhaqankii diintii iyo akhlaaqiyaadkii ummadda
أي وذي لعلني ساعة مركا أقدتك وحوي قفقي وسوق بنية وركي صدق دو وسوق بنية مركا قفقة سوى إن سيتيسن جورناليست مركا قف با كمرات قاعدان يسوق يبلو نحتاج يدتك وحوي ديني يدتك مركو وحوي ديو يدتك وحي مودة إن قفقي نوري يعني وحلاقي يا بيمين قف عاية بهدو طانو بسنس وعايو وجه آن وكلهين أما وحيا بنا عاصة أما دتك دت كيسكود عقل ما هيسكود عقون ما هيسو وحمود إيجي يعني يسوع أن دت كي كلا شان دين وحي قلنا أيو حس حسنا أيو سيدين يعني مركا وحي دت كن مود يعني إن قف كن ووري يعني مركا إسفهم واجد شرا البرشة كل إحترا واقع وحي دت كن مود يعني ورني يعني بل كن كمرد سيت هو ووري وحبار قبي وعنك وصان ومقطعه واللي من دت ك dadk badankooduna marka la eego saamiyay in dadki waxa wada eegayaan waxa weeyii barahi bulshada waxa la eegayaa waa views wax ya daawanaya waxan waxa la eegayaa like iyo share iyo comment iyo waxyaabo noocaas lama eegayo negative impact uu bulshada ku yeelanayo imika Soomaalida dadka ugu badan ee ama media ku jira ama social media imika ku jira waxa weeyii waa qof qof kala caayaya qof qabiil caayaya qof in ka sheegay waxyaabo dadka marka la dhex joogo aan moogtahay hore loo sheegi jirin ayu qof sheegaya salaahan awro iyo waxbu ka sheekeynaya dadkii waxaad arkaysaa sidee u xiisaynayaan waxaan qofkan ka sheekeynayo markay taasi socoto marka dambe waxaan iska noqonaysa wax bulshada dhexdeeda caadi ka ah oo aan la isku la yaabino aan qofkii lagu ceebaysan oo waxaad arkaysaa dad wali wadi yaalo dadka caay jiray oo haddana bulshada dhexdeedii aanay bulshadii sharaysanaynba oo si caadi ugu dhex noolo qayb ka mid ah dhaqankii bulshada oo kale marka waxyaabaha noocaas oo dhan dawa waxyaabaha dadka miiriyaha ku dhex jiraay tahay inay mar walba ka taxadaraan oo ay ka fujignaadaan oo ay ilaaliyaan akhlaaqiyadka waa tahay wariye Axmed Seeko dad badani waxay u yaqaanaan inuu yahay wariye safar badan sax arintaas maxay yadaa salwa horta safarka gudaha Soomaaliland oo kale waa run tahay oo meelo deegaano badan ayaan maray inkastoo deegaano kale badan ay harsan yihiin safarka dadku waxay moodaan in ama institution uu sponsor gareeyo ama hay'adda warbaahineed oo kale ay ka saamaha waxa weey safarada aan imika meelaha ku tageyno gobolada oo kale waxa weey self sponsored waa aan anigu duubayna ama telefishan u shaqeyno ama aan madax banaanane wax weyn wax aan anigu gartay inaan safro dabadeedna markaa wixii aan soo qaban kareen meeshaas welibana aan aaminsanahay inaan sidii ugu fiicnayd aan u soo gudbin kareyay aanan u soo gudbin dadku jecel yihiin deegaanada kala duwan ee waddankeena bartaan dadka in deegaanadaas dhaqamada kala duwan muxuu aha waxaan jiraa lahjadaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida gudaheega say dadku ugu nool yihiin taariikhaha cusub ee deegaanada la xiriira mar walba mana kala eego deegaankan waa galbeed iyo deegaankan waa bari meel kasto inta tagi karayoon isleeyahay dadku halka Allaah ilaahay waa meel ay sheekh ku jirto wax laga sameyn karayo waan taga haddii noqoto buurti gacalnibaax oo aan si deynay haddii noqoto xeebaha Waqooyi Ceel Sheekh Cabdi Geedi ilaa halkan haddii noqoto Seelac iyo dhulalkaas mar walba dalxiiska waddanka gudahiisa oo dadkuna ay aad u xiiseynayaan in kaga mashquulaan arrimaha siyaasadda ama ciyaaraha ama waxyaabaha noocaas mar walba lagu guda jiro inaan bulshada soo gudbiyo waan jecel waan xiiseeya marka waa xiise uunbay la tahay waxaan safarka gudbiyay waxa jiray Axmedow barnaamij sheekooyin mana awaalaha oo aad samayn jirtay weliba dad badan aad ugu xirnaayeen barnaamijka hadafkiisa ma la gaaray si maxafal qalina waad kala fahantay barnaamijkaas waa runta saamiyay dad badan ba aad u xiiseen jiro boqolaal kun ba social media ka daawaday in waxa ahayd oo safar kaliya xitaa ma ahayn waxa weey meelo badan oo dadku aanay xitaa salaamiga waxaan tagayaa oo oranaya ingiriiskan tagay magaalada London oo kale aan tagay London de magaalo ha ahaato laakiin si meelaha dadku ay aadka u booqdaan ay aadka u xiiseeyaan waxa ka mid ah qasrigan reer boqor ay leeyihiin oo kale ee Buckingham Palace leedahay de qasrigaas oo kale qof xitaa London dhex jooga si fiican aan uga dhergsanayn baasaboorta gala ama aan u ogeyn waxa qasrigaas oo kale marka sheekadii
dad waxa jira marka booqday oo youtuber oo dad ee wariyeyaal waaweyn oo caan ah oo islaantii dhimatay boqorad iyo kala yeeninkeedan amir in king charles oo kale de u tagay oo la sheekaystay caynkan marka oo loo sharaxay gurigii oo loo eegayo caynkan marka muqaaladaas oo kale soo daawanaya summary baan ka soo sameynaya aniga sheekan anuu leeyahay ayaan soo sameysanaya qoraal sheekadii markan soo qoro iyo qaabkan isugu xulxulay isugu hagaajin wixii muqaaladiba hadana ayaan soo sameynayo deetana isku beegbeegayo caynkan in waxaan tagay halkaas aan ka dhoofay bartaas aan tagay sheeko sidii oo kale dadku ay iska yara aan u arkayna xiisaynayaan oo sida falcelintayga soo noqotayna dad badan ay xiisaynayaan laakiin si tii ugu la yaabka badnayd waxay ahayd in magaalada dubay ayaan intaanan maan tegin inaan taganay niyadda kuma hayn oo waxaan ku fikirayay inaan tago ma ahayn marka fog burj al carab oo hotel casriyo dee calaamadii dubayna ah oo hoteelkan shiraaca doonta shiraac oo kale loo sameeyey ah ayaan sidii khiyaali oo kale ku sameeyey marka foogaasan ayaan ka faallooday qaabkii lagu dhisay inaan habeen seexday oo khiyaal bay iska ahayd oo dee wax markaa xitaa aan sameynay waxaan niyadda ku hayo ma ahayn marka waxa dhacay waan sii daayey waan soo boostgareeyey nin ka mid a ganacsatada waaweyne waddanka marka aan saaragnay habeen waaryaahee dee dubaay adigoo tegay baan arkay oo fooqay iyo meeshii caynkan miyaad caadi ba meeshan u tagtid bu igu yihi meeshan caadi ba maad u tagtid marka anigu smaan kamaan fikirayn in aan taga meesha waa kigu yihin waa aniga kaa ku sponsor garaynaya wax kastood u baahan tahay caynkane meesha toos u tag bu igu yihi oo caynka meesha toosba cagta usoo dhig markaasaan yaabo markaasaan okay waan idhan waan iska dhaafay anigu markaa iskii laba cisho kadib la soo hadlay baasaboorkaagii maxaad iigu soo bahlin weyday in markaa qofba isku kaa xiday ninkaa baasaboorka u geeyey markaa caynkan waa lagu xaraynayaa anaa ku dalbay fiisa saasi saa way waan xaray dabeetana sidii dabeetana markaa dubaay anigoo aan niyadda ku haynin oo aan xitaa markii ayuunba liiguri fiisihii waad haysataa markaa fiisihii annagoo haysana anigoo haysta oo magaalada joogay ramadaan gudaheegii baa lagu jiray markaa waxaan idhi imikaa tagtaa markaa dhowr qof oo magaalada ku nooloo ka mid ahaa un dadkii xagga baraha bulshadaan iska baranay oo xaaji cawil oo kalen aada u salaamayo xamse sakariye laba dhiile dad badan oo dubaay joogo oo siciid laambo nin la yidhaa maxamed nin ganacsado reer boosaasa dad badan oo markii dambe meesha isku baranay baa jiray laakiinse markaa hore nin baan markaa la xidhay xaaji cawil la yidhaayo dubaay joogay waan imanaya wuxuu igu yihi xilligan waa ramadaan meel walba way xidhantay mar haddaad fiisihii haysato ciidda ku soo beeg ama bacda ciidka kaale marka maalintii berioo kale waa ciid loodhanay baan tegay de markaa fooqii aan ka sheekeynayay burj al carab ayaa inaan xamse la yidhaayo halkaa jooga dubaay jooga ayaa wey qaaday fooqaa ilowba ilowba igu yidhi waana kusoo tusaa moogtay fooqa inaad horta ka sheekaysa khiyaalmarka habeennimadkii markan saa dee fooqa laftiisii waan u qaadan waayo waxaan imika warmariyadii waad weli ku jirtaa baan islaa moogtay markuu gaarigu ku laabayay markaa waan arkay cajiibta wallaahi waxyaabaha aan isleeyay malaha imika riyooyinkii aad waxaad sasameyn jirtay imika aad toos u aragtayba taasoo kale ka mida waxaan rajaynayaa in qasrigaa reer boqor iyo white house-ka iyo meelahaanaan si life insha allah u arki doono mustaqbalka waan meelahaan dadka sida khiyaalkaa ugu sheekeeyo toos u arki doono insha allah sidaa sheekadii rimowday oo kale ama dhabowday meeshii aad sheekada ka samaysay aad toos aada tagtay iyadoo markii aad tagtay sheekooyinkii xaqiiqa ma soo gudbisay sheekooyinkii dee waxyaabihii aan dee horta marka hore horta magaalo casriya oo magnificent city afka ingiriiska waxa lagu yidhaha malaha dee way iska noqonaysaaye aan arkay taasaa iigu horreysay horta qaar ba igu yidhi war waad soo laynboodee marka hore inaad nairobi iyo adis ababa iyo meelaha horta soo egeegtood soo joogjoogtay ahayd bay igu yidhahdeen aad hoosta ka soo bilowda waaye sababtoo ah dee markan tegay waxaan ku arkay waxyaaba xitaa adduunka casriga ah aan ka jirin oo dad maraykanka yimi maraykan oo dee adduunka la yidhaha wax walba ugu horreeya oo haddana aanu annagii aanu dee la wada yaaban nahay waxaan markan aragnay la yidhaha swimming poolka adduunka ugu weyn fooqa adduunka ugu dheer baabuurta adduunka ugu qaalisan
hotelada adduunka ugu waaweyn da waxyaabo noocaas oo kale markuu qofku aanu horena u arki jirin da cajiib markaasaad marmar soran sawir waxan oo dhan intii adduunku dhisanayeen halkeed idinku joogteen moogtaa marka waxyaabo cajiibka bay ahaydeen aadka ula yaabay waa yahay iyaga siyaabad isku tihiin dhanka curinta sheekooyinka jacaylka sheekooyin jacayla curintooda wallaahi umalayn maayo laakiinse insha allah inaan imika bilaaban ku rajaweynaa waayo suuq bay leeyihinba sheekooyinka jacaylka moogta marka aniguna audience baan ku xisaabtamaynaa iyo dadkan bal maxay dadku xiisayn karayaan marka in bal aan ka waramo sheekooyin ku saabsan insha allah aan soo kordhiyo oo khayaal iyo waxyaabo inaan wax ka qorqoro marka hore qoraalkaa horta waxaan u asala moogta saamiye marka haddii qoraalkooda la helo waxaa kalena way iska fududaanayaan codaynta iyo isku xirxirka iyo waxaas weli ma aragtay qiso jacayl oo aada is leedahay waxayba u qalaataa in sheeko ama balgaram laga sameeyo qiso jacayl miya wallaahi halkaa waa laygaga yar xariirsan yahay weli aada malaha waan u yara fiirfiirsan kulley axmed waxaa jira dad badan oo dawariye ahaan uu kuu yaqaana si aada noloshaada iyo sidii waxaad inoogu warantay oo kale ha taas waa bilaa hadal waa singal axmed waxaa jira doodo badan oo ragga dhalinyartaa u dhexaysa way doodaasoo ah markaad lamaano xulanayso inay ku wacan yihiin gabadh waxbaratay iyo mid kaloo kasoo horjeedo ah inayba fiican tahay gabadh gurigeeda joogta anigu waxaan xoojinayaa qofka wax bartay saasay iila muuqataa waayo qofkan de wax idinkala hagi kara waa inuu jiraayo ugu yaraan ay waxay u baxsan yihiin moogtahay marka anu qof wax bartay oo caruurta wax ku kordhin kartaa oo adiga wax kugu kordhin karta qof aqoon le iyo qof bilaa aqoon laba laysbarbardhigaba maaha qiyaasteeda daawadayaal intaasi waxaan noogu eka barnaamijkeeni kaftan iyo kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dhihataan shaashada ZBA TV barnaamijka toddobaadkana waxaa marti igu ahaa axmed maxamuud yuusuf axmed seeko oo kamid ah baxda warbaahinta ee ku nool magaalada hargeysa axmed aad iyo aad baad mahadsan tahay tan iyo kulanti dambe daawadayaal sidaasi iyo nabadgelyo yaanan dhaafina dhanka kamarada waxay nagala shaqaynayay ayaanla ismaaciil oo muuqaalkan quruxda badan idii soo gudbinayay sidaasi iyo nabadgelyo waw wasbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa